joogtaan iyo si walba oo nolo jaan qaadaysaan ku soo dhawaada warkii duhurnimo ee raadiyaha iyo telefishinka kulmiya oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka iyo idaacadduba ay ku leeyihiin magaalada tani Garissa. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna duhurnimona waxaa ka mid ah: maxkamad go'aan ka soo saartay qaabka loo furayo dugsiyada waxbarashada ee dalka; IEBC oo sheegay inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorashada baarlamaaniga ee dalka haddii ay haddii lagu laabto waa go'aankii uu soo saaray madaxa cadaaladda ee dalka, kaasi oo ahaa in la kala diro baarlamaanka; golaha wasiirada oo ansixiyey soo dhisidda guddi qaabilsanaan doona hoggaanka amarada dowladda Soomaaliyana. Dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan howlgalka dhinaca Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay gobolka Gedo, booliiska beledweyne oo gacanta ku dhigay khamri fara badan. Wararka caalamka idinkaga inana waxaa ka mid ah Itoobiya, weerar lagu qaaday gaari bas ah oo ay dad ku dhinteen; Shiinaha oo ku biiray xarunta COVAX ee ka hortaga COVID-19; qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeenne, maxkamadda uu fadhigeedu yahay ismaamulka Kisii ayaa soo saartay amar ah in dugsiyada waddanka dib loo furi karin ilaa iyo inta uu xarumahani si buuxda uga dhaqangelinayaan tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Shuruudaha lagu xiray goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah in ay diyaariyaan meelo ay ardayda gacmaha ku dhaqan karaan, xaqiijinta kala fogaanshaha ardayda, iyo qodobo kale oo muhiima, taasi oo ah kuwa lagula dagaalamayo caabuqa corona. Garsoore Nduku ayaa go'aankani ku dhawaaqay isaga oo tixgelinaya dacwada ay u gudbiyeen 8 ka mida waalidiinta ismaamulkaasi Kisii. Maalmo kahor ayuu wasiirka wasaaradda tacliinta ee dalka Professor George Magoha shaaciyey in isniinta soo socota ay dugsiyada dib ugu laabanayaan ardayda dhigata fasalka 4aad iyo 8aad ee dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo oo kale kuwa fasalka 4aad ee dugsiga sare ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee loo soo gaabiya IEBC ayaa sheegay inay awood farsamo u leeyihiin qabashada doorasho ku celisa haddii baarlamaanka la jebiyo ama sida uu ku taliyey madaxa cadaaladda la kala diro baarlamaanka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxa cadaaladda ee dalka Geoffrey Maraga uu madaxweynaha dalka ugu baaqay inuu kala diro aqalka baarlamaanka, kuwaas oo uu sheegay inay ku fashilmeen ansixinta sharciga jinsiga laba meelood oo meel. IEBC ayaa hoosta ka xariiqday in ay codaynta deegaan baarlamaanadyada ay ku qabsoomi karto muddo 9 cisho gudahooda. Professor Cabdi Yacquub Guuliyo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee guddiga IEBC ayaa aqalka sare ee dalka u sheegay inay diyaar u yihiin in ay baahiyaan ama ay qabtaan doorashada baarlamaaniga, isaga oo sheegay in keliya ay u baahan yihiin in miisaaniyad loo ansixiyo. Waxa uu intaas ku daray in guud ahaan deegaanada kala duwan ay ka howlgalaan 900 oo ah shaqaalaha guddigani doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee loo soo gaabiya IEBC. Golaha wasiirada ee dalka ayaa ansixiyey doorasho lagu soo dhisiyo halkaasi ku celiya dhegaystayaal. Golaha wasiirada ee dalka ayaa ansixiyey qorshe lagu soo dhisayo guddi dabagal ku samayn doona ilaalinta nidaamka kala dambeynta iyo waxa lagu maamulayo ee dalka. Waxaa wasiirada walaac ay ka muujiyeen in muddo hal bil gudaheeda ay kordheen hadallada iyo falalka siyaasadeed ee ku dhisan nacaybka, isla markaana ay tahay in wax laga qabto. Qorshaha ayaa qalinka waxa ay ku duugeen wasiiradu waxa ay soo saaray guddiga qaran ee bixiya talooyinka dhanka amniga ee dalka.
ujeedada laga leeyahay meel marinta nidaamkani ayaa ah in laga hortago rabshado dheeraad ah oo ka dhaca dalka kadib markii dhawaan ay rabshado ka dhaceen ismaamulka Muranga kuwaas oo ay ku dhinteen laba qof iyadoo halkaasii kooxo siyaasad ahaan isku soo horjeeda ay isku food saareen taageerayaashaadu iyada oo halkaasii lagu waday inuu banaanbax ku qabto madaxweyne ku-xigeenka dalka William Samoei Ruto qof kasta oo qabanaya isku soo bax dadweyne ayaa laga doonayaa inuu ku wargeliyo booliiska saddex maalmood ka hor halka waa booliiska deegaanka uu doonayo kolkaasi inuu ku qabto banaanbaxyada dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay in xilka agaasimaha guud ee ururka ganacsiga adduunka ee loo soo gaabiyo WTO ay ku taageerayso musharax u dhalatay dalkaasi Nigeria taasi oo tartan adag ugu jirta inay harato kursiga ugu sarreeya hay'adda ganacsiga adduunka dowladda ayaa sheegtay inay taageerayso Ngozi Okonjo Iweala kadib markii wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalka Aamina Maxamed ay ku guuldareysatay inay u soo baxdo wareegga ugu dambeeya ee tartanka loogu jira xilka agaasimaha guud ee ururka ganacsiga adduunka war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa lagu xusay in Kenya ay xilka agaasimaha guud ee ururka ganacsiga adduunka ee WTO ay ku taageerayso Ngozi waa gabadhan u dhalatay dalkaasi Nigeria dhanka kale dowladda dalkani Kenya waxa ay aad iyo aad ugu amaantay xubnaha ururka WTO ee taageeray ambassador Aamina Maxamed intii ay waday ololaheedii kala duwanaa ee ku aadanaa xilkaasi isla markaana ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa u hiiliyay waxa ayna ammaan kala duldhaceen waddamadii codadka siiyey Mr. Okonjo Iweala oo u dhalatay dalka Nigeria ayaa waxa ay xilka agaasimaha guud ee ururka ganacsiga adduunka ee World Trade Organization kula tartami doontaa gabadha lagu magacaabo Yoon Jung Hee oo u dhalatay dalka South Korea waxaa la filayaa markii ugu horreysay xilka ugu sarreeya hay'adda ganacsiga ee adduunka ay hoggaamiso qof dumar ah maadaama labada musharax ee u kala dhashay ama ka soo kala jeeda dalalka Koonfurta Kuuriya iyo dalka Nigeria labaduba ay yihiin laba dumar ah dowladaha dalkani Kenya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay sii xoojin doonaan xiriirka military ee ka dhexeeya labada dowladood heshiiskani ayaa la gaaray kadib markii danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya dalkani Kenya Zohu Binjing uu kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka ambassador Monica Juma mas-uuliyiintani ayaa waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidamada militariga ee labadaasi dal dowladaha Kenya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo dhanka ganacsiga dhaqaalaha iyo waxda iyo sidoo oo kale dhinacyada ammaanka oo ay iska kaashadaan Kenya iyo Shiinaha Kenya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo u xoogan dhinaca ganacsiga iyadoo ay xusid mudan tahay in Shiinuhu uu dalkani Kenya ka fuliyey dhismayaal waddooyin casri ah iyo sidoo kale waddo tareen taasi oo isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa iminkana qodobada Soomaaliya iyo caalamka aan ka codsado wariyaheenna nimahay mahadsanid Yuusuf Gaas taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhanaa ururka Al-Shabaab oo lagu fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaas taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo weelinayay taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Doolo ayaa waxay gaareen degmada Beled Xaawe ee gobolka Gedo iyagoo diyaarinaya howlgal ka dhanaa Al-Shabaab taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa sheegay in ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan ay dhawaan bilaabi doonaan howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab oo la isugu furayo magaalooyinka gobolka Gedo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay howlgallo fulin doonaan booliska magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay gacanta ku dhigeen khamri fara badan oo sida la sheegayo loo soo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya khamriga ayaa lagu qabtay sida wararka sheegayaan kontroolka horseed ee waqooyiga beledweyne waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan khamriga iyo dadkii waday iyadoo ay sheegeen inay hayaan gaari laga soo buuxiyey khamriga ayna hayaan sidoo kale ruuxii waday gaariga
لما منك بلدويني هيا سيدو كلا وحي شيغن اني سي ودي دونان هول غلظة يكولا دقال ميان من دوريا كلا دواني ديغان نداس لسو قليو يسيدو كلا قاديد كالا سو مرسيو بلدويني لغو سو قدبيو من دوريا وحي ديغني نودرين دسكا كو هولا نفلل كنو عاسا يسكو ديني دلكا كو دحفافيان من دوريا كلا دواني خمريكا كميتكي هاي وحاني وعد كومرين إني قعن برأه وقفن دونانا ضدكا لغو هلو فلالك لحرير من دورياها وديباتو بدنكو هيا بلشد الصوماليهد خمريقا يا دوانهن وحو كسو بدن يا دلكا وحانا تير دور تشيراه قبلد دلكا لغو قبتي قاديد فربضن وصيدي من دوريه يضو ديقانا دا قلب ذوك تير دور تشيراه لغو بربريه خمري فربضن ولسو سيدايي الله سو سيدي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية هات لنا عالم كا كوي تمن قوفا يا لو سو ورما يا إني كل إنسان قلبيت كي توبيا كذي مركي وير جاري نوع بس كده دوينا صحافة دي توبيا يا شيخ تين وير كوك داعي قبل كا بشو قول قاموس شكتين ويروكو كدعي قبل كبشان قول قاموس هل كاسو بسكو مريي ماذا حامان كقبل كايا شغين دادك دين تاي كوشيرين موادينين ودرشي دل كشينا دعددان ايا كسو آذي سيدو قبل كبشان قول قاموس اي مالمهاني كدعيين دقالكو صليسن خبايلة دكشير ديغان كا دكتور كجاركا دونالد ترامب يا شقين مذا حوينها وده ما يسترتي دوينتي سحنون كوفيد سجال يا تبنا سدوا كلا نو شقدي سي عادي جاهي دوب بلابي دونو ده ما أتكت دوب أتكن دكتور سين كولني يا شقين مذا حوينها وصفي على قاتي دو ذا إن حالة دي سوعة في ماذا يسي عادي يا قصون نقطي مستر ترامب يا مركي دب الشقي إن ما أنتوا تجمع وباريتان كلا يسقو سمين دونو كدب نورا تشينا ينو دب او بلاو اولو ليهي سدارا شد دماج كتطبات كان مدحوينا ايا مرسي هريسي سيدو قلا شيغينو كبحي دو دي خميستا لو بلانسانا اي سدو ايو جوي بايدن وحاو شيغينو سن وقتي يسا كلو من دونين دنكا اونلاين كا كدب مركي قبن قابي ياشاي شيغان اني دو دنقن دون تو ميت سيتو سهان اللي سور فريسنين طلابه داسي اورسي دي سامورن كسامسن قاب كي وقتي قال قبن قابن يا دود حيتا شينا يا سرسمي او صحيح دي شيسك كوبيرست حرم تاكوفاكس اي هو غامين اي سور كا عافي مات كا دون كا دبليو اتش او سيلو هو بي ان دلال كا سبول كا اي هيلان طلال لو بدبادين يا نولشادنها أفاين كوزارة زاري ما هدي بده هو تونين أيا كوشيك تين غوان كشينا هو هاتلابو مهم أولوغو تغير يبلشد قود عاف مات كي ينتالا دا عاف ينتالا دا كوفيد سغال يتبلو بدلو مد عالمي هو ناكسن شينا أيا كمي دها دلالك له نقالها هو إني تغير يدلالك إلا أيا هدلو غهر تغي عذرك إنكستو دلالك مرايكن كي يرشي مدكو دن أوسن ولي صحيح نشيسكا UNK يا كوباقي تاغير دير يا لوغو تلقلي قرشاها تلالكا دادكا وحانا WHO اي كاديك تاين تيرد دمشادا اي غارتو لو مليان او دمشا كهور تلالكا حارون تاكوفاكس اي هقامين اي سو اركا عافي مادكا دونكا WHO وحي قرشين اي ساين تلالكا لغارسيو إلا لو بليان دمادكا سندكا سو سعدا سيلو دبولو باهي عافي مادي بلشد عالم كاهاي خضنيان خضب كاسي اياه قدن بيه وركاني وركا وحاسي قد اتشيري لكو قد اديهين ايه انغو كلاهاني مع عبد الرساق محمد ايه وليبا خضب كاسي اياه قدن بيه وركانا وركا وحاسي قد اتشيري لكو قد اديهين ايه انغو اهاني مع عبد الرساق محمد ايه سيدو قلي وريه يوسف قاس وركا وحاسي قد دبرده ايه نوسو دياري وريه المن وحاسي دوك اللي تبين تناتك وقروح دو بغني نسو قارسين ايو مختار معلم هلك دورك اللي سعوتين وكل مية تي في تنين تاكو كل مية دونو وركا وركي استحيق وحايدك قلتك ينا سيداسيو امان الله
Thank you.